ودن كمريكا كاها ايا سومالي لانسي رسمية واقوان سانيا وحان اللوغادي قرشيال اي ودان اغالكا كونغرايسكا اي دالكاسي ايو سيدو اوكالي حقوكو سابسان سلليجي ملتريه اي او كاسميسين ايي مغالة بربرا اي حارون تاقوبالكا ساحل سومالي لان محاي كوبيدي لتي فريسين كان عيدان محاسة الى اي هادا كاسور تاقالي هشيسيا دي اي ودقالين واشطون اي حرقيسة محاي تاهي سببتا او ودن كمريكان كو دبدا وغر ريحا ايو قدية دا سومالي لان ايو دونا ايو انا نغطو ودن مدح بنان ورمحين تي انن ايو انو كوفا لغينا انا هشيسي قرصون او دح مراي سومالي لان ايو ودن كمريكان كا فريسين كي عيدان اي مغالة دا بربرا او كدي سين ايو ودن كمريكان كو ايا جيب جيب كدو وحانا يمي وقت غان حادر كا اقايب كان مدع عيدان مديسي كواسي او كهول قلي دونا مرين بيوت كان مهيم كاه اي وقت كان حادر كاه عالم كو اي او وده حصول دوبيان او يساقو النصيب وهلاي هل لرياشا سياسة دا اي فلقايا ارهمها افريكا ايا وحا يسوي دينيين سومالي لان محيكا قبدلتي بقعدا مهيم كاه انا يسيسو ودن كمريكان كا هسي يشي حوغا هاسي او سور راقي سيدا او كالانا لغا دوري انا يدبدا او بحان ايا وقت كان حادر كالو قادي ودن كمريكان كا ايو سومالي لان ايا وحا دح مري هشيس قطة دير او دين عيا بادان تابان ايا وحا نكو كا اسكاشيغا دين عا ملتيريغا ايا نبدقليا دا تاسي او مريكان كو او بالان قاباي انو توابره اركيسو سرهيو ايو ساند عصري كو قلابين دونو عيدا مدا ملتيريغا سومالي لان ايو سيدو او كالي عيدا مدا بادا او ويساقو سيقارا او دانينا ايو وقتigan حادر كا اه ما داما او صونها كان مهيم كا اه اي كا قرابان ايان يمنيينتو وحنا سود دكيي هشيس كا ودن كمريكان كا ايو سيدو او كاليتا لابوين كا وقتigan حادر كا او قادا ايو مارين كان او نبدقليا دي سو اي نغطي مدان لايسكو هلين كارين سومالي لان ايانا شيكتي بيه هيدو اينا يهين كو نبدقليا قبا او اي قار كا ايان عيدا مداها بداها اي مرينيس كا لو يقانا Mareykanka iyo Soomaaliland ayaa heshiiska dhex maray waxa qodobka labaad kaga jiray inuu aqoonsiga iyo qadiyada ay Soomaaliland u soo xusul duubaysay 27kii sanadoodii ugu dambeeyay qayb ka qaato aqalka Kongareeska ayaana arintaasii la wareegay iyada oo waqtigan haadirka ah uu meel fiican u marayo waxana la filayaa bishan dhamaadkeeda inay talaabo qaadaan suurto gelin doonta in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiid kale uu ka babado xarunta qaramada midoobay Mareykanka ayaa sida oo kale olole ballaaran ka sameeyay wadamada Yurubkaasi oo waqtigan haadirka ah isna meel fiican maraya. Kiiska ay Soomaaliland ka furanayso maxkamadda Heeg ayaa isaguna qorshahaasi waxa ka dambeeyay wadanka Mareykanka. Waxana ku baxay lacag fara badan taasi oo ila wareediyadu ay sheegayaan in ay Soomaaliland qayb ka mid ah bixinayso halka ay qayb kalena dadka qurbajooga ahi iska kaashanayaan waxana wadanka Mareykanka uu qayb ka yahay sidii qorshahaasi uu u midh dhali lahaa kaabeyaasha dhaqaalaha ee Soomaaliland in kor loo qaado ayaa Mareykanka uu qayb ka yahay si ay u noqoto wadan soo jiita geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba qorshayaashan fakhriga iyo baahida ay Soomaaliland kaga guureyso ee Mareykanka horseedka u yahay ayaa meel fiican maraya talaabooyinka intoodii ugu badnaydna waqtigan haadirka ah way fushay waxaa waqtigan socda geediga Mareykanka uu kaga soo guraysanayo Djibouti ee uu ku soo degayo dekedda Berbera ee marin biyoodka muhiimka ah ku taala waxana gabagabo ku dhow fariisinki ciidanka dhismihiisi iyo sida oo kale deked ciidamada Mareykanka ay si gaar ah u isticmaali doonaan qorshahan ayaa danaynta dhinaca Mareykanka ay aad kor ugu sii kacday maadaama uu laga warwarsan yahay xasiloonida marin biyoodkan muhiimka ah Heshiiska saddexda qorshe ka kooban ee Washington iyo Hargeysa u dhaxaya ayaana mid dhal ku dhow iyada oo ay Soomaaliland si weyn u danaynayso inay hesho aqoonsi caalami ah oo ay calanka u sidaan dawladaha caalamka ugu tunka weyn ilaaqaadka kan oo uu iyo bafur u ahaa madaxweyne bihi oo wadanka Mareykanka booqasho ku tagay ayaa waqtigan haadirka ah guulihii ugu badnaa Soomaaliland u soo hooyay waxana si weyn loo dhowrayaa talaabooyin lama filaan ah oo aqalka Kongareeska qaadi doono bishan dhamaadkiisa iyo qorshayaasha wadanka Mareykanka uu ku doonayo inay Jamhuuriyadda Soomaaliland hesho aqoonsi caalami ah oo soo gebi gebeeya muranka madaxbannaanida ah ee wadanka Soomaaliya u dhaxeeya